wakaaladda dabagalka cuntooyinka iyo daawooyinka waxaa naga dhaxeeya xiriir aad u qoto dheer. waxaana loo ogolaaday muddo hadda sanad ka hor in meeshii hospital loo bedelo. waxa aad ka ganacsanaysaan ayd faa'iidada ka helaysaan waa inuu noqdo wax bulshada aan dhibaato u keensanayn. ilaalinta iyo dhowrista badqabka caafimaadka bulshadu waa adeeg shacab oo ahmiyad gaar u leh shacabka undhigna u ah helitaanka bulsho caafimaad qabta iyada oo xooggana la saarayo in laga hortago waxyaabaha iyo arrimaha saamaynta ku keensan kara amaba dhaawici kara caafimaadka bulshada maadaama ka hortagu mar walba ka wanaagsan yahay ka dabatega amaba daaweynta waxaana iyada oo laga duulayo faa'iidada ahmiyadda iyo waxtarka ballaadhan ee ay bulshada u leedahay ilaalinta iyo dhowrista badqabka caafimaadka bulshadu sannadkii 2004 tirsiga Itoobiya deegaanka laga aasaasay wakaaladda maamulka iyo dabagalka cunnada daawooyinka iyo adeegga caafimaadka ee dawladdeegaanka Soomaalida oo horey u ahayd qayb ka tirsan xafiiska caafimaadka dawladdeegaanka Soomaalida taasi oo waqtigaasi la aasaasayna ay awoodda wakaaladdu ahayd mid xadidan qaab dhismeedka wakaaladuna uu ahaa mid aad u kooban inkastoo ay wakaaladdu fulinaysay adeeg muhiim u ah bulshada. wakaaladda maamulka iyo dabagalka cunnada daawooyinka iyo adeegga caafimaadka ee dawladdeegaanka Soomaalida oo dib u habeyn lagu sameeyey ayaana la ballaadhiyey qaab dhismeedka wakaaladda kaasoo horey u ahaa hal waaxna la ballaadhiyey oo laga dhigay ilaa 7 waaxood oo isugu jira kuwa muhiimka ah iyo waaxaha taageerada taas oo sidoo kalena wax laga beddelay awoodda wakaaladda heer dal iyo heer deegaanba waxaana sannadkan 2017 kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka lagu ansixiyey bayaanka tirsigiisu yahay 240 oo wakaaladda loogu beddelay authority. markii la arkay marka baahida loo qabo ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaanba loo qabo markii la arkay dalka markii horeba agency bay ahayd laakiin authority bay u gudubtay dalka baalisaltaan waxa luuqadda kale ee xabashiga lagu dhaaday u gudubtay markay baalisaltaan noqotay awoodaheedu waxay noqdeen awoodo ay go'aano qaadan karayso si iskeeda ay go'aan u qaadan karayso laakiin markay agency tahay ma qaadan karayso awoodaha talaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaato ma qaadan karayso ilaa ay u marto maxaa la yiraahdaa bahwadaa kale taa in la hesho mooyaan. tusaale ahaan meherad ganacsi haddii la doonayo in la xidho oo tallaabo laga qaado waxay ahayd in lala kaashado xafiiska ganacsiga ee deegaanka lala kaashado kadibna xafiiskaas uu sidaa tallaabo kaga qaadee haddii xarun caafimaad la damco ama hospitaal dawladeed la damco in tallaabo laga qaado in xafiiska caafimaadka loo maro qorshuhu sidaas waa marka hore waayo waxaa xadidayay shuruucda ay ku aasaasan tahay baa xadidayay awooddeeda xadidayay. nasiib wanaag sanadka 2017 hadda ku jirno baarlamaanka kala fadhigiisa oo ugu dambeeyey waxaa lagu ansixiyey bayaanka 240 tirsigiisu uu yahay oo wakaaladda u wareejiyey ka qaaday agency oo u gudbiyey ama authority waxa luuqadda kale lagu yiraahdo ama baalisaltaan luuqadda xabashigana lagu dhaho saddexdaas wakaalad markii la yiraahdo laakiin af Soomaali ahaan agency hadii la yiraahdo hadii authority la yiraahdo isku mid buu noqonay laakiin luuqadaha kale ku kala duwanaanaya laakiin sidoo kale waxa ballaaranaya markii ay baalisaltaan noqotay ama authority ay noqotay awoodaheeda iyo go'aanada ay qaadan karayso ayaa ka ballaarnaanaya kuwii markii hore ay qaadanaysay. bayaankii hore ee 2004 ahaa lagama wada gudbin gebigiisa dhanba lagama gudbin qaybo kamid aha waxaa la revise gareeyay cuntada iyo daawada la revise gareeyo bayaankan cusub xooga lagu saaray cuntada iyo daawada waxaa lagu soo daray on bayaankii hore ku jirin tubaakada iyo isticmaalkeeda qodobo ka hadlaya oo maxaan ku dhahaa aad muhiim u ah si loo xadidi lahaa bulshada dhibaatada ay ku hayaan loo xadidi lahaa. bayaankii hore waxaa laga isticmaalayaa oo ku jira xirfadlayaasha caafimaadka qiime dabagalkooda xirfadlaha caafimaadka markii la yiraahdo way farabadan yihiin dhakhaatiir haday noqoto haday umulisooyin noqoto haday farmasi noqoto iyo wixii la mid ah qaybtaas ayaa laga isticmaalaya marka labadii bayaanba
kii hore 2004 iyo kan 2017 labadooduba mid walba qaybo muhiim ah ayaa laga isticmaalaya laakiin kambaynkan cusub wuxuu ku soo kordhiyay wakaaladda awoodaheedii iyo talaabaqaadkeedii inuu kor u qaado inuu amar ku siinayo oo maxaan ku dhahay xoog saarayo xafiisyada bahwadaagta sida xafiiska ganacsiga iyo komishanka boolisku inay waajib ku tahay inay la shaqeeyaan wakaaladda hadda wixii ka dambeeya oo talaabada ay u baahan yihiin ay la qaadaan ay waajib kaga dhigayo oo maxaa la yiraahdaa culayska uu ku saarayo ujeedooyinka ama hawlaha ugu muhiimsan ay wakaaladani u asaasan tahay oo ay ugu horeeyaan in adeega caafimaadka ee ay bulshadu hesho tayadooda la xaqiijiyo iyo in cuntada ay bulshadu isticmaasho tayadeeda la xaqiijiyo wixii deegaanka gudihiisa wixii ka soo gudba xuduudahana xaqiijinteeda iyo kahortageedaba ay u qabilsan tahay tan heer dal wakaaladda ayaana sannadkan 2017 shaqooyin wanaagsan ka qabatay dhanka qorshayaasha uga dejisan oo ay ugu horeeyaan in heer dal iyo deegaankaba la qaatay in nidaamka shaqo iyo adeeg bixinta wakaaladda laga dhigo mid casri oo dijitaala taas oo fududaynaysa adeegga iyo shaqooyinka ay bulshada u hayso wakaaladdu adeegyadaas oo ay ka mid yihiin sida bixinta fasaxa ama laysanka xirfadlayaasha caafimaadka waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkan qabsoomay waxay ahayd in sidoo kale lagu xarumaha caafimaadka ee maxaa la yiraahdaa deegaanka in la geliyo barnaamij ama system la yiraahdo MFR ku waa multi facility registration wax la yiraahdo oo ka dhigaya xarunta caafimaadka ee ku taala deegaanka meesha ugu dambaysa hadda gasho Google kood magaceeda geliso inuu ku sheego adeegga bixinayso oo ku yiraahdo hospitaalka Qabri Dahar adeegyada noocaas u bixiya dhaqaatiirta noocaas ah joogta taasoo ku sahlaysa inaad u doonato adeegaad u baahan tahay haddaad arro area-da aad ka dhowdahay marka waxaa la soo geliyay systemkaasi wuxuu ahaa qorshuhu in la geliyo ilaa 2500 oo xarumood oo kala duwan in la geliyo ahaa laakiin 3774 xarumood ayaa lagu guuleystay in la geliyo systemka la geliyo sidoo kale xirfadlayaasha caafimaadka inta la bilaabay systemka online-ka la bilaabay kaliya 2688 xirfadla caafimaad ayaa qaatay laysansiga oo online-ka ku qaatay oo isugu jira kuwa cusboonaysiisanaya oo intuu ka dhacay cusboonaysiisanaya iyo kuwa si cusub u qaadanaya 2250 si cusub ay u qaateen 432 kamid ahana way cusboonaysiisanayeen waxaa ku jira arrintaas oo doonaya inaan xuso 94 dhakhtar oo noocyada kala duwan ee dhaqaatiirta ama ha noqdo GP ha noqdo ama dhaqaatiirta takhasuska ah ha noqdaan ee takhasusyada kala duwan 94 dhakhtar oo kamid ah ayaa iyaguna qaatay maxaa la yiraahdaa systemka qaatay waaxda cuntada xafiisku qorshaheedu wuxuu ahaa inay diiwaan geliso oo ay ku soo xidho xarunta xafiiska ay ku soo xidho dhammaan adeegyada iyada hoos yimaada ay ka mid yihiin hoteelada cuntada cosmeticska meelaha iibiya dukaamada sharaabka iyo waxyaabaha lagu iibiyo warshadaha soo saara waxyaabaha cuntada iyo waxa la midka soo saara warshado kale oo waxa soo kordhay deegaanka ku soo kordhay soo saara shaambooyinka soo saara waxaas oo dhan inay hoos yimaadaan bay ahayd kuwaas oo runtii adeeg wax badan laga qabtay qorshihii laga lahaana laga gaaray tusaale ahaan 9 bilood oo ugu dambeysay kaliya 169 dukaan oo ku taala magaalada Jigjiga ayaa lagu soo xidhay xafiiska lagu soo xidhay taasoo tilmaamaysa in dukaamada intooda badan sharaabka iyo waxyaabaha noocaas bixiya aysan markii hore ku xidhnayn xafiiska aysan ku xidhnayn wakaaladda markii magaceeda la sheego inta badan dadka waxa ku soo dhaca adeega caafimaadka kaliya ku soo dhacay laakiin magaca wakaaladda wuxuu ka bilowdaa waa magaca cuntada waxay ku tusaysaa marka wax kasta oo la cuno iyo wax kasta oo la cabo in iyadu waajibaad ka saaran yahay dabagalkeeda iyo qiimeynteeda ayay ku tusaysaa qodobadaas ayagana dhinaca wax qabadka 9 bilood la soo dhaafay oo ugu waaweynaa wuxuu ka saarnayaan waxaan markaa aanu ka shaqeynaa sidii aan dadka ugu baraarujin lahayn ama uga wacyigelin lahayn cuntooyinka dhaca dhibaatooyinka keensan karaan
cuntooyinka ama la diyaariyay ama cuntooyinka qoyan dhibaatooyinka ay keensan karaan. Marka waxaanu maanta aanu sameynaynay dabagal ku salaysan bakhaarada cuntooyinka iyo supermarketada. Marka annagoo taa ka duulayna waxaanu maanta aanu ku soo hagaagnay supermarketka Hori oonu macnaha aanu ku samaynay dabagal inaan eegna agabka ay dabka ka iibinayaan noocu u eegay taariikhda ku qoran iyo tayadiisu noocay tahay. Marka annagoo shaqadii ku guda jirnay waxaan waajibaadkayga aanu gudanayno waxaanu shacabkana ku wacyigelinaynaa in ay dadka ay wax ka iibinayaan ama dadka ay wax ka gadayaan inay ka ogaadaan alaabta meesha ay ka keeneen taariikhda ku qoran iyo tayadeedu noocay tahay. wakaaladda dabagalka cuntooyinka iyo daawooyinka waxaa naga dhexeeya xiriir aad u qoto dheer oo dhanka maaragtay taxadarka iyo dabagalka cunnooyinka iyo waxyaalaha agabka aan iibino. agabkaas oo iskugu jira ayu nooc kii raashinkii la cunayay, waxyaalihii la marsanayay, cabitaankii ayu nooc. runtii taxadar weyn baa dhankooga ka jira oo dabagal fiican bay nagu sameeyaan. bishii 2 jeer ama 1 mar ayay noo yimaadaan iyagoo na wacyigelinaya loogana digaya waxyaalaha halista u keeni kara bulshada inaan iska taxadarno. wixii dib u keeni karayana aan si wada jira maaragtay uga hortagno. sidoo kale wakaaladuna waxay nagula xidhan tahay 3 bilood 2 bilood marba noo yimaadaan wixii expire noqda annagoo kama iibino mataqaanaaye shacabkii bulshadii kama iibino waan dhignaa waxaa noo yimaada wakaaladda waan dhiibnaa maxay ahaydeen dee si fiican waan isugu xidhannahay waanan dee wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa. labadana waxaan xuseeyo maadaama dadweynaha wixii dhib keenaya ee duruufta ama dhibaatada ku dhacaysa dee waa dadweynaha waxyaalo badan bayna kaga dhacdaa sida raashinka oo kale sharaabka oo kale waxyaalo martay oo dheydkoodu dhacay oo expire yaa iska jira inta badan oo taariikhdoodan dadku aad u sugi karin. marka waxa weeye maanta bulshaduna maanta aqoon badan bay leedahay, carruur badan oo dugsiga soo baxdaan leenahay oo waxaan leenahay maanta jaamacada ka qalin jabiyey fardee maanta waqti aan ku khaldami jirto way iska jirtaa laakiin maanta nasiib wanaag kuma khaldamayno. waxaan u sheegayaa dadweynaha arrimaha noocaas inay ka taxadaraan si fiicanna u sheegaan idinku ka dawlad ahaanna inaad dabagalkaa samaysaan dadka aad baraarujisaan mar alla markay dhagaha ka yar baxaanna haddii lanoo tuuro hadal waan qaadanaynaa waan arkaynaa waan ku dhaqaaqaynaa. sidoo kalena howlaha iyo shaqooyinka ay sanadkani wakaaladdu xoogga saartay ayaa waxaa ka mid ah isku xidhka adeega casriga ah ee caafimaadka iyo kan dhaqamiga ah ee ay bulshadu horey u isticmaali jirtay ee loo yaqaano dawo dhaqameedka oo ah mid ay bulsho aad u tiro badan ay isticmaasho. runta dawo dhaqameedku waa run bulshadeenna si guud in badan oo bulshadeenna ka mid ah guud ahaan waxaa la caddeeyay dalka dadka 50% in ka badan inay isticmaalaan dawooyinka dawo dhaqameedka. si guud marka istaraatiijiyadda la qaatay waxay tahay in la isku xidho adeega caafimaadka ee casriga ah iyo adeega caafimaadka ee horey loo isticmaali jiray bulshada ay isticmaali jirtay in la isku xidho oo integrated laga dhigo qorshaha baa la qaatay. iyadoo taa laga duulayo deegaanku waxaa jira xirfadlayaal fara badan oo dawo dhaqameedka ku takhasusay oo meelo kala gedisan kulaha xarumo kulaha adeega ku bixinay laakiin ma jirin dallad midaysa oo ay dalka wax kula qaybsan karayaan ma jirin. sanadka 2017 waxyaabaha lagu guuleystay dalladda dawo dhaqameedka ee deegaanka la aasaasay oo loo dhameystiray shuruucdeedii iyo waxoodii oo dhan ka qayb galay shirweynaha dalka ay kaga qayb galayaan dawo dhaqameedyada guud ee dalka ay kaga qayb galayaan lagu dooranayo mar dhow lagu dooranayo madaxweynaha dalladda dawo dhaqameedka dalka Itoobiya lagu dooranayo taasoo ku tusaysa runtii in muhiimad weyn la siinayo dawo dhaqameedka. marka dawo dhaqameedkana hadda waxaan sameynaa sharci baa la siiyaa sharciga la siinayo markii la ogaado aqoonta uu u leeyahay dhirta iyo waxyaabaha la xiriira uu leeyahay waxaa la siinayaa shati uu kaga ganacsan karayo dawo dhaqameedka uu ku ganacsan karayo la siinayaa. iyadoo taa ay tahay sideeda ay tahay caqabadii ka timaadana isaga mas'uuliyadda qaaday yacni wuxuuna aqoon u lahayn haddii uu galo isaga maxaa la yidhaahdaa qaadaya mas'uuliyadda isaga qaadaya. waxaa la rabaa hadda in la casriyeeyo iyaga kaliya dawada dhaqameedka markaan leenahay kaliya maaha dhirta kaliya maaha dad waxaa jira dadka kaba oo kabnin u sameeyo waxaa la qorsheynayaa in la isku xidho iyaga iyo dhaqaatiirta lafaha ku takhasustay in la isku xidhaa la qorsheynayaa si iyagana aqoontoodii kor loogu qaado bulshadii ku xidhnaydna ay adeegay u baahan yihiin ay oga helaan. ka deegaan ahaan iyo heer dalba
ayaa si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka bulshada waxaa xoogga la saaray habka dabagalka daawooyinka iyo cuntooyinka dhanka xuduudaha ka soo gala iyo weliba tallaabo-qaadka goobaha ganacsi ee lagu helo iyagoo iibinaya cuntooyinka iyo sharaabyada wakhtiyadoodu dhacay iyada oo sidoo kalena tallaabo laga qaaday klinikyo iyo xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ee bixin jiray adeegyo caafimaad kuwaas oo buuxin waayey shuruudihii looga baahnaa branchi ama waax wakaaladda federaalka ee FDA-da ayaa laga furay deegaankeena laga furay si ay u kontaroosho xuduudda waxa ka soo galay oo hadda ka hor ay ahayd Dirdhaba ku yilay branchiga noogu sokay Dirdhaba ku yilay gaari marka ka soo galay wajaale ka soo galay ama Boosaaso ka soo galay oo dawo wada in la qabtaay ama la helay xogteedu way culays bay maanta laakiin markii deegaanka ay branchiga ku taalo kontrabankii dawooyinka kontrabanka ay dalka ku soo galaysa sharci darrada waa la xadidaya cuntada markaynu u nimaadno cuntooyinku dhowr nooc bay isugu jiraan sharaab waxaa jira laga soo saaro dalka gudihiisa laga soo saaro oo kookada iyo faantadu ay ka mid yihiin meheraduhu ku dhacaa in badan oo ka mid ah laga yaabaa meherada isagoo yaalla inuu ku dhacaa laga yaabaa taasoo laga yaabaa bulshada inay dhibaato caafimaad ku keento waxyaabaha wakaalad marka ka shaqeyso bay ka mid yihiin aan arki doonaa bakhaaro dhan baa buuxa laga soo aruuriyo oo deegaanka gudihiisa laga soo aruuriyo gaar ahaan Jigjiga ay ugu badan yihiin oo laga soo aruuriyo wakaalad marka waxay xaqiijinaysaa markay meherada tagto waxay baaritaan ku sameynaysaa waxa ugu horeeya ay xubnuhu ama inspektarada meesha tagay ay baarayaan waa sharciyada meherada ay haysato sharcigii laysensiga wakaaladda ma haystaa hadduuna haysanin waxaa lagu soo xidhayaa wakaaladda inuu laysensiga qaato intaa markii la sameeyay kadib haddana waxaa lagu sameynayaa wixii uu yiilayba baaritaan lagu sameynayaa wixii dhacayna waa laga qaadaya waa laga soo aruurinayaa iyadoo laga duulayo talaabaqaadkeeda uu noqonayo cadadka waxa dhacay laga helay shalfiga iyagoo saaran haddii laga dejiyo shalfiga oo ninka meherada leh intuu ka dejiyo uu meel iskaga aruuriyo wixii dhacay uu ku aruuriyo way ka duwan tahay haddii shalfiga ay saaran tahay oo ay la iibinayo marka qaybaha ay xooga saarayaan waa inay ogaadaan waxa dadku ay isticmaalayaan taariikhdooda ay dhacayaan iyo taariikhda ay soo bixeen inay sax tahay iyo dawooyinku inay yihiin kuwa sharci ah wadanka ku soo galay inay yihiin labada qaybood weeyaan waxa ugu weyn ay cuntada iyo dawadaba ay xooga ka saarayaan inta waxa dheer xirfadlaha caafimaadka adeega bixinaya laysensiga aan sheegayno wuxuu u fasaxayaa qofka xirfadlaha caafimaadka inuu shaqeyn karayo markuu laysensiga qaato laysensiga haddii uu dhaco waxaa qasab inuu istaajiyo shaqada qofka ilaa intuu laysensigiisa ka cusboonaysiinayo sidoo kale laysensiga wuxuu xadidayaa oo ku cad xirfadda uu qofkani bartay hadduu nurse yahay wuxuu qaban karayaa kaliya waa shaqadii nursiga hadduu dhakhtar GP yahay limitki wixii loogu talagalay sharcigu u fasaxay kaliya uu qaban karayaa hadduu takhasus yahayna takhasuskiisu wixii uu ugu talagalay maxaa la yiraahdaa loo fasaxay kaliya uu qaban karayaa marka waxay controleysaa kaleeta wakaaladda yacni dabagal ku sameynaysa waa xirfadlayaasha caafimaadka adeega bixinaya sidoo kaleeta waxay qabanaysaa xarumaha adeega bixinaya laftirkooda hadday kuwa dawli ay yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa gaar loo leeyahay labadaba wakaaladda maamulka iyo dabagalka cunnada dawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida oo hawlaha ay qabato sidoo kalena ay ka mid yihiin fasaxsaynta xirfadlayaasha caafimaadka iyo weliba dabagalka xarumaha kala duwan ee bixiya adeega caafimaadka ee sida gaarka ah loo leeyahay ayaa waxay wakaaladdu tallaabo ka qaaday xarumaha aan buuxinin shuruudaha looga baahan yahay iyadoo tallaabadaasi ay keentay in wakhtigan deegaanka iyo caasimadda Jigjigaba laga sameeyo goobo caafimaad oo tayadoodu aad u sarreyso isla markaana buuxinaya shuruudihii looga baahnaa waxaa magaalada Jigjiga laga wada xidhay dhammaan kaleemiyadii ku yilay ee bixinaya adeegyada qalliinka la bixinaya siday u dhanaayeenba marka laga reebo hal hospitaal oo gaar loo leeyahay oo ah hospitaalka Madiina oo marka iyada aha buuxinaya shuruudihii hospitaalnimada buuxinaya sababta loo xidhay wax kale tamaysan ahayn waxay ahayd standardkii loogu talagalay inaysan buuxinin arrintaas waxay keentay isbedel badan oo la leeyahay runtii bulshada ay ku diirsatay wax badan ay iskaga bedeleen hooyooyinkii meel walba la iskaga qalayay markii la joojiyay qalliinadii nin walba meel iskaga bixinayo inaad dhakhtar tahay oo qalliinka soo baratay
ama hooyada xanuunadeeda aad ku soo takhasustay macnaheedu maaha inaad guri yar waxaad doonto ku samayn karayso macnaheedu meesha aad ku shaqaynaysana standard bay leedahay dalku u dejiyey adiga xirfadaadana standard bay leedahay dalku u dejiyey labada in la isku maadgareeyaa laga maarmaan marka xirfadaada meeshaad kaga shaqaynayso meel u qalanta waa inaad haddii aynan ahayn waa inaad joojiso adeega aadan qaban karin in standardku isugu buuxinayn waxa laga eego waa wax afarta B la yiraahdo oo dhismaha ka bilaabanaysa premiseska qofka xirfadiisa oo professionki ah shaqada uu qabanayo oo practice-kiya iyo adeeg qalabka yaala meesha lagu shaqeynayo oo productiga afartaas B baa lagu qiimeeyaa xarunta caafimaadka marka la qiimeeyo afarta markii buuxin waayeen baa marka talaabada la qaadayay ee la xidhay taa waxay sababtay maanta inay dhakhaatiir badan oo deegaanka ah intay isu tagaan ay hospitaalo samaysanayaan xaruntanada ama hospitaalkanaga waxaa lagu bilaabay ahayd markii horeysay isagoo klinika muddo imika 10 sano ka badan 10kaas sano wuxuu ku shaqeynayay inuu klinik yahay oo laba xarun bas lagu bixiyo labadaas waxay ahaayeen cudurrada guud iyo hooyooyinka dhallaanka bas ayadoo lagu adeegi jiray hadda laakiin sanadkii u dambeeyay markii aan xafiiska la kaashanay ay khusayso uu qiimeeyay xarunta inay la promote gareyn karo ama laga dhigi karo inay u kici karto hospitaal ayaa waxaana loo ogolaaday muddo hadda sanad ka hor in meeshii hospitaal loo bedelo oo loogu yeedho hadda Medina Primary Hospital ama darajada koowaad hospitaalka taasna hadda marka meesha la eego aan ku wadno inaan ballaarino service walba oo laga heli karo inay general hospital noqoto loo bedeli karo tiimka dhaka aad baan ugu mahadcelinaynaa ilaa bilowgii initiationkeennii iyo fikirkeennii dhakhtarnimo oo ay nala shaqaynayeen si fiican bay noo caawiyeen way na gaadhgareeyeen waxyaabo badan oo ay naga caawiyeen way jiraan waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si fiican noola sii shaqeeyaan ilaa maxaa la yiraahdaa percentage-ka yar ee hospitaalka ka harsan aan dhamaystirno oo shaqo gelin insha Allah ilaa iyo mustaqbalkana inaan si fiican u wada shaqeynaa rajaynayna insha Allah hospitaalkan sidaan ognahay kaliya wuxuu ku salaysan yahay baahida bulshada maxaa la yiraahdaa wuxuu buuxin doonaa baahi badan oo bulshada ay u qabaan caafimaadka dibadda loo aado dalka xataa gudihiisa Addis Ababa meelaha loo aado ayuu dabooli doonaa waxaan la iman doonaa insha Allah teknolojiyad ka duwan tan caadiga ah hadda private-da ka jirto waxaan rajaynaynaa dadku inuu noqdo hospitaal ay si fiican maxaa la yiraahdaa uga faa'iideystaan ogana maarmaan ilaa heer dibadeed haddii ay Hindiya tagi jireen haddii ay Thailand aadi jireen iyo haddii ay meelo kale caafimaad u aadi jireen waxaan rajaynaynaa inuu yahay hospitaalkii ay kaga nasan lahaayeen oo ay ku dareemi lahaayeen inay gurigooda ku heleen caafimaad dhammaystiran oo dhan walba leh haddii ay noqoto qaybtii qaliimada haddii ay noqoto qaybtii inpatientiga haddii ay noqoto MCH-kii delivery-yaashii maxaa la yiraahdaa OPD setup-kii wax walba inay halkan ka heli doonaan waxayna wakaaladdu fariin u gudbinaysaa ganacsatada xirfadlayaasha caafimaadka iyo goobaha kala duwan ee caafimaadka iyada oo si gaar ahna qaybaha shacabka kula talisay inay iska hubiyaan waxyaabaha ay isticmaalaan ganacsatada hal fariin ma raba halkan aan uga diro waxa aad ka ganacsanaysaan ee faa'iidada ka helaysaan waa inuu noqdo wax bulshada aan dhibaato u keensanin tusaale ahaan haddaad sharaab iibinayso sharaabka aad iibinayso dadka isticmaalaya xanuunka ay ka qaadaan te aakharana adigu ku saameynaya oo maxaan ku dhahay sheeg lagu xisaabtamaya adduunkana de sharci baa ka yaalo oo waa lagu xisaabtamaya marka waxa ay dadka laga iibinayo haday wax la cuno tahay iyo haday wax la cabo tahay iyo haday wax la ismariyo tahayba inay ka feejignaadaan oo wax dadka caafimaadkooda aan dhibaato yeelaynin aan dhibaato ku keensanaynin ay ka ganacsadaan taas aan kula dardaarmaya farmasiyaasha iyo xarumaha caafimaadka guud ahaantood deegaanka ku yaala standardku sidii hore loo diyaariyeen way waxba iskama bedelin laakiin waxa isbedelay waxa weeyaan waa hirgelintiisa way shalay hadii aan la hirgelinin maanta in la hirgeliyo way
ma noqonayso on shalayba sidan labadan qol baan shalay iska haystay oo aan wax iskaga furanayo on waxaan doono ku sameynayay maxaa maanta soo kordhay ma shalay haddii tallaabaqaadku uusan imaanin maanta laakiin uu yimaado inaad dhadhamiso caqaabteeda iyo waxa ka dhalanaya inaad dhadhamin baa hubaal marka waxaan kula talinayaa weliba xirfadlayaasha caafimaadku way ooga nugul yihiin sharciga in lagula xisaabtamo aqoontooda iyo maxaa la yidhahda waxa ay soo barteen maadaama uu nolosha bini'aadamka uu la xidhiidho way ka khatar badan tahay caqaabta ka dhalanaysana way ka culus tahay inay marka aad uga taxadaraan wixii loogu talagalayna ay buuxiyaan wixii ayna buuxin karaynin in intay wakaaladda yimaadaan wixii loo ogolyahay sharcigu u ogolyahay kaliya ay ku shaqaystaan iyagana sidaasaan kula dardaarmayaa bulshada guud ahaan deegaankeena waxaan kula dardaarmayaa waxay isticmaalayaan taariikhdiisa inay iska hubiyaan maamaabaa jirta tiraada ka hortagga ka wanaagsan daaweynta shay aad isticmaashay oo dhacay xanuunna laga yaabaa fara badan inaad ka qaado laakiin haddaad iska eegi lahayd laga yaabo inaad xanuunada ka qaadi lahayd markii hore marka shayga aad isticmaalayso ha noqdo waxaad cabayso ama ha noqdo wax maxaa la yidhahda aad ismarinayso taariikhdiisii iyo iska eeg waxyaabahan dumarku ay isku qurxiyaan cosmeticska la yidhahdo in rabaa iyadana bulshada in yar inaan ka wacyigeliyo untilmaan yar ka siiyo shay kasta oo la soo saaro oo la isticmaalayo 3 meelood baa laga eegaa kow shaygani waxa uu ka kooban yahay maxay yihiin ingredientiga ama content waxyaabaha laga sameeyay shaygani maxay yihiin waxaas ma ku jiraan waxyaabo kiimikaalis oo maqaarka qofka wax yeelay hadday ku jiraan haba isticmaalin sabab aad u isticmaashaa male waa qodobka labaad kale taariikh uu soo baxay iyo taariikh u dhacay maleeda shay aan taariikh lahayn oo la isticmaalayo ma jiro adduunka sideedaba waxa soo baxay muddooyinkan dambe waxyaabo TikTok iyo lagu xaysiinayo online ka lagu xaysiinayo la isku dardarayo 100 daawo oo loogu talagalay dawooyinka maqaarka caadiga loogu talagalay oo intii la isku dardaro la isku qaso labada nooc ee la isku darayo caadi ahaan markaad eegto caafimaad ahaan eegto wayba iska hor imanayaan lama qaadan karayo haddana waa la isku dhex daraya waa la isku qasaya dad baa ismarinaya oo jirkoodii marinaya taasa waxay kalifaysaa qofka midabkiisiina inuu bedelmo caafimaad darro fara badan uu ka qaado marka in iyagana waxaan iska eegaan oo iska taxadaraan baan aad ugu waani lahaa aad baad mahadsantiin